xogayaha dowladda hoose ee degmada buura maamudane xasan yuusuf riirash ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa dowladda hoose ee degmadani buurama waxa uu kaga hadlay howlaha shaqo ee ka socda dowladda hoose ee degmada buurama kulley maanta oo ay bishu tahay 1 maalij waxaad soo wada martay maamulaha xafiisyada dowladda hoose oo dhan sida fiican ee loo shaqaynayay iyo dowladda hoose sida ay shaqada fiican uga socoto waxaan ku jirnaa sanad horaantii markaan waxaan rabnaa inaan dardargelino cashuuraha iyo muxuu ahaayey cashuuraha beeraha liisamada kuwa ardiyadaha dhammaantood markaa muxuu ahaayey si fiican bay imika noogu socotaa sidoo kale waxa uu xogayuhu xusay in ay sanadkani xoojiyeen sidii ay dakhliga u kordhin lahaayeen isla markaasina qaadista cashuuraha ay dardar xoogan geliyeen mar kale xogayuhu waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada buurama oo uga digay in ay ka digtoonaadaan biyaha wasakhda ah ee ay ku daadinayaan laamiyada magaalada buurama kulley waxaa jirta wax ka mid a oo ka shaqayso hayjiinta ilaa nadaafad u qaabilsan waagii bale way ku kalahaan wayna u sheegaan laakiin bulshadeenna waanan ku wacigelin xataa waraaqaa loo geeya laakiin qofku wuxuu haystaa inuu jidka isaguo na u lahaynba jidkii laamidiyo hormarayo biyo ku shubayaa jidkaasna ugu i doona akhirka mar waxaan leenahay qof walba war intan ku hormaysa biyaa ku shubaysa adigaale ilaasho dadyooga jiingadaha dhistay ee guriga intuu jiingad ka hor dhistay haddana berando kasii dhisay haddana miis kasii horreysiyeena na waxaan leenahay jidkaas bilo dhow aan bilaabi doonaa in jid walba la furo dadka waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan jiingadaha guryaha ka hor dhisayaan ka waantoobaan miisaska ay jidadka ku goynayaan haddii kale cabashadu way badan doontaa imika waxaan usii wargelinaynaa in jidadkaa la banayn doono inay miisaska iyo alaabtoo dhan ka gurtaan qofkii jiingad ka hor dhistayna uu jiingadaa ka hor qaado gabagabadii waxa uu xogayuhu ku booriyey mulkiilayaasha guryaha iyo jagooyinka magaalada buurama in ay iska bixiyaan cashuurta ardiyada ku wargelinaa inay iska bixiyaan cashuuraha jidadka banneeyaan wixii bilixda magaalada foolxumayn oo dhan inaan wax ka qaban doono insha allahu kulley waan dadaali doonaa bulshadan waxaan leenaa waa inaad dowladda hoose la shaqaysaan wixii lidiguleho dhan aad iska bixisaan in dadka beeruhu ay iska bixiyaan cashuurihii dadka liisamada ee iminka uu socda waagii beriyaba albaabada laga soo gurayo qof walba waraaqda waxa loo geeyey 10 cisho ka hor ama bil ka hor ama 6 cisho ka hor intaan albaabka laga soo qaadin una cabasho la yimi qof walba waxaan leenahay ha iska soo bixiyo si kastaba ha ahaatee shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay xogayaha dowladda hoose ee degmada buurama mudane xasan yuusuf riirash ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogani ka dhex taagnaa maamulka degmada buurama iyo xildhibaanada golaha deegaanka isla markaasina ilaa haatani loo helin waxala oo ka soo baxa khilaafkaasi محمد عبد الله دبشيد عطيت .com مقالة دبورة ما